kiika day deegaanada simada gobolka Awdal oo saameen ballaaran ay ku yeelatay beerihii ku yaalay deegaanada simada gobolka Awdal kuwaas oo kheyraadkii ka soo baxay beerahaasi oo gabi ahaan balla tagay daadadkii iyo duufaanadii ka dhacay galbeedka Soomaaliland ayaa waxa arintaas ay saameen ballaaran ay ku yeelatay haweenka ka ganacsada khudaarta kala duwan ee magaalada Boorama kuwaas oo sheegay in khudaarta inteeda badan ay hadda uga timaado dalka Itoobiya haweenka oo arimahaasi yarima kala ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen qiimaha maanta waa nagu qaali qaali bay nagu yihiin wax walba basal haday tahay tamaad haday tahay wax walba hooyo waa nagu qaali waxa qaaligaana hooyo maanta keenay waxa weeyay de roobabkii iyo duufaanadii daay basashu awal way noo jabnayd maanta duufaanadii baa dadkii ka wada qaaday kamsarta oo qura haatan laga siinaya xabadii 14 iyo 13 waa xilma yar inta leegooyo qajidii ka daran hooyo tamaan dhama jirto maanta taa 210 baa la siinaya kartoonkeegi waaba hadii la helaba Itoobiyaan hooyo wayba ka go'an tahayba marka hooyo wax walba waa qaali qaali bay hooyo wax walba nagu joogan hadana ma fariisan karayno hooyo waxa weeye aba maxaan leedahay dadka ee duufaanada ku dhaceen ba kabsar lagu beereeyay oo ba ka mooteeradii bay wada qaadeen oo waxay hooyo wada qaadeen maxaan leedahay dadkii baba hooyo ku dhintay de anaguna hooyo ma wax xawaash ba ma raadinaynaa shan Itoobiya hooyo loo doonto teeni daadadkii ba guray oo qaaday Itoobiya laga keenay basasha waana nagu qaali hooyo waxay ku jirtaa ummada way isku daba nooshahay anaga iyaga noo keenay iyaga ka yibsanayna iyaga hooyo waa kan daadkii qaaday marka ummadaha in loo gargaaro oo loo kaco iyaan u baahanna kiiska basashaas qad ka soo qaatay qayma ayaga si qayma ka hooseeyay ma ku yibiya doona xashiish buu noqdaa ka baranaha waxa way suuqo qutradu waa adiga arkay adeen cisha waa waa wixshar waa hel tiyaatar nabi ilaahay baa lagu jiraa dalka ima jirtay mabaarak baa deeq halkii gugu yaa ku yarda daayaa baa noogu dabaysay dadkii wax qaaday mooyaanay mabaarak baa tar waa tutal dheer ka soo noor iyo qarash soo marto ashuur soo marto ashuurta la qaado dhabar oo dhabar bay ka dhigaan sadduka qadarnaga fadhiro kishay dhabar naga qaadan taalkaas dhabar oo dhabar bay ka dhigaan ay tiye soo martay jidkeedii iyo noolkeedii iyo wixii kale ashuurta baa ka daran wixii ba qaadaysa ha teeni roobka qaado taa dalkii leeyahay ka garacsanaa wal ciruuna ku korina jiraya suuqa maxay ololka wax hoos u dhacay wali ma hayno isin khudradaan hayno waxa weeyaan muuska wixii nooga imaadaa Itoobiya nooga imaadaa gobolkeena waxa ka imaadaa liinta bartiqa iyo cambaha inkasta dadkiina inuu dadkani iyo deex khudradeenii baa u qaaday ilaa xoolaheenii daadadku haddana inkasta imka nagu yartay alxamdulillaah inagu filan wa ka imaadaan habhab koo kale imka nagu yaree waana qaali habada waxa siisanaa $6 $7 anaguna qalniin ku sameyno waxa dhici karta inaanan xaqiisiba ka soo saari karin intan wax nooga timiday tan waa masar oo wadarkaysaa intani waa dalkeenna cambahan oo kale waa gobolka muuska waa Itoobiya saamaynta roobka ay dadku ku yeesheen gobolka Awdal waxa weeye xilligan oo kale waxa soo go'aysay tamaad waxa soo go'ayay saytuunka liin macaanto kale soo go'aysay geedihii waa la wada qaaday roobkii baa saameeyo qaaday saytuun wax saytuun oo imkan baxa oo soo go'aa ma jiro liin macaantii oo kale ma jirto liin macaan dibadda ka timaada oo kartoona ku moorgareysan ayaa imka lagu iibiyaa dalka babaygii oo kale xabxab ma jiro wax yar oo naqnaqan oo imka daadkii ka haray oo meelaha ayaa la keenay xabxabadii waa weynaa daadkii baa la tagay xataa geedihii liin macaantii waa weynaa iyo geedihii saytuunkii buu rujiyay dhulkii wuxuu dhigay bacaad buu dhigay tamaad ma jirto imika qudrada aan iibinaa waxa weeyaan qudrada Itoobiya noo ka timaada halka maan iibinaa Soomaaliland maan ku iibinaa lacag bir la yiraahdaan ku bedelaa haddaan anagu hooyooyinka xawaashiyada nahay wallahi saameyn weyn buu nagu keenay daadkii gobolladan saameeyay ee duufaanta keenay saameyn weyn buu anagana u keenay qofkii araba inkastoo lacag diiqaynayoon dalkeena waxba laga beeran inaan lacagta geynayna Itoobiya maantana saameyn aad weyn iyo nagu yeeshay bisha Ramadaan waa bishii aan nasanaynay waa bishii Ramadaan maanta waxyaabo badan ka faa'iideynay aad buu dhuku barakeysan yahay Jamaal Umar Tubaac Telefishiga Caalamiga BC 24 TV magaalada Boorama.